Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe ayaa kulan la qaatay haweenka Soomaaliyeed ee ku jira golayaasha kala duwan ee dowladda iyo ururada u dhaqdhaqaaqa ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda dalka. Madaxweynaha ayaa u ballan qaaday haweenka Soomaaliyeed inuu u halgami doono sidii ay xaqa ay leeyihiin uga heli lahaayeen heerarka kala duwan ee islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii doorashooyinka dhowaan dhacaya ay uga heli lahaayeen qoondo ku filan. In mabda' la isku diido waxaan is leeyahay waa guulshay ka mid tahay dadku bisayl siyaasadeed oo la gaaray bay qayb ka ahay. Cid xumaan isu qabtaana mayna jirin. Waxaan idin aad idinka mahadcelinayaa doorka aad nabadda iyo horumarkaba ka qaadateen. Waxaan idinka mahadcelinayaa culayska badan ee idinku dhaca iyo walwalka badan ee ragga aan laga yaabo inayna ku jirin waxa idinka idinku jira. Taa aad baad ugu mahadsantihiin, laakiin waan dadaalaynaa. Qof walba la kulma arrinta oo ku saabsan lacagta in la dhimo 90% waan soo dhaweynayaa. And I hope arrintaa waan dhamaynaynaa haddii la helo. Waan ku dagaalamaynaa. Midda kalena kootada haweenka in laga daayo in la xidho in la yidhaahdo oo hadda haddii hadda kubarkeega ay kusoo bixi weydo hadalkiinana berri ku darsada waa in kuraastaa la calaamadeeyo. Nasiibka waxaan la qabnaa kuwa kale furanee dad ka dhexeeya, laakiin qabaailkuna intay sarifaan yaa la odhaninun annagu malihiin intii isqaadan kartee qaaraanka isla wadaagta ha laysugu daro kuraastooda iyadoo laftooda waa la odhan karaa. Waan dadaalaynaa insha allahu idinkuna ha la dulqaato. Raggu hadday dhibateen dee meelaad uga baxdaan ma garanaysaan, wixii baa inooda hor yaalla. Marka aad baan idinkana mahadcelinayaa, waanan rajaynayaa insha allahu in tanna wax fiican ay ka soo bixi doonaan, idinkamana hagran doonaa haddii ilaahayna. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maalmahan ay ka socdeen kulamada isdabajooga ah ee haweenka Soomaaliyeed ay la qaadanayaan madaxda maamulada dalka iyo kuwa qaranka ay uga hadlayaan qoondada haweenka ah ee 30% ay uga heli lahaayeen dowladda Soomaaliya. Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City, Jowhar.